lamaan ay waxaan maqli jira eedaysano waa lagu ogyahay eedaysano waana lagu abaal marin war abdulla wayaan eedaysana wax laga qabanayo ma arkine aad nigii gartaa arrimaha kan jira u abtirin kare al-shabaabkii iyo arxan laawayaal siyaasada arraban ku ugaarsado oo iska kaashada aamina dile ogsoonow bulshooy banjaga wax kaloo la yidhi ruuxii ogaa laba birta laga aslaayaaye arxan laawe aasaa jiriya duul ilaashada eh aamina waxaa loo afjaray waa il dheer tahay wartaasha waxaa kala la yidhi qofkii wax ogaada dila qofkii la ogaada dila ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan war kala maray adduunka intay kor joogtay karaamada kama irdhoobin xaqana wuu olaolaysay hanjabo uma aabba yeelin yaqiin baa lagu irsaaqay amuurahan kuwii sameeyey dilaygana soo ijaartay insaankii farax dareemay markay maniyadu asiibtay ogow wiilkaagii faadi aamina lagu duugi maayo war kala maray waxaa kaloo la yidhi dalkayga uu xaq uma lihid xinjir lagugu daatiyo xabad iyo dil joogta dalkayga uu xaq uma lihid in xabaal lagaa dhigo dalkayga uu xaq uma lihid xilka culimadoodiiyo xeer beegtidaadiiyo xilka siiyo aqoonyahan xataa haweenkiiyo caruur xaalba mooga ah inay kugu xasuuqaan dalkayga uu xaq uma lihid inta xumaha jecel iyo xaasidkiiyo dembiilaha xarun inaad u noqota eedaysano eedaysano waa lagu ogyahay eedaysano waana lagu abaal marin wadajeshiidha maataifka joogi mayse aamine maxaa cabdi allah u naxariisto dhammaanna soomaalidu meelay joogtaba geeri xanuun badan way ka naxlay noqotay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuudna wuxuu yidhi aamine waxa ay sababsatay xaq ay u doodaysay wuxuuna codsaday baaritaan caalami in lagu sameeyo dhammaan madaxda soomaalidu meelay joogaanbana waa ka tacsiyeeyeen war tacsi maalin kasta waxa matarto waa ka soo daalna tala kale ma hayaan raggu war madaxda beesha caalamku waa ambaareeyeen falka aamine iyo dadka kaleba lagu laayay aryaadhaha ambaareenu cadow ma celisee wax kale amay noo hayaan war war maxaysiine qaramada midoobay midooga yurub iyo ingiriisku waxay ku baaqeen in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dilkii xildhibaanada aamine maxamed cabdi ra-iisul wasaare roblana waxa uu yidhi waa in la baaraa cidda ka dambaysay kiiska xildhibaan aamine maxamed cabdi lagu dilay marka waxaan la yaabanahay madaxdii mucaaradku xasan sheekh weeyaan waxay dalbadeen baaritaan caalamiya caalamkii laga dalbadeena baaritaan hala sameeyo u leeyahay ra-iisul wasaarihii dowladduna hala sameeyo u leeyahay marka waa la yaabi baarista ayaa laga sameeyaa ayaasa lagu sameeyaa nimada waxaan idin weydiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya aana taliyaha guuda ciidamada qalabka sida mudane nabadoon madaxweyne farmaajo arrintan muxuu ka yidhi war madaxweyne farmaajo waxau yidhi ma qarsanee dilka aamine maxamed cabdi waa ka tiiraan yooday aad iyo aadna waa uga xumaaday waana ka tacsiyeeyey adigoo amuur kuu samaati wax ku umee tarkaysaa ma ku dari war madaxweyne farmaajo falkaasay waldaba roogu waana la baare eray maadaama ciidamadu iska amargaadayaan aryaadhaha xabad ma ogidiina madaxweyne waaraa war dhammeeye shidaanaaba shidan miyuu yidhi cabdulla uu kuu falka geystaan haynaa muu yidhi korotaya shidaal kuma socdaan miyuu yidhi warar caw waala waa barisaa masiiri fuusidan ilaa uusan ku obtaan ma buuysi maa soo eray war madaxeeya waara lafta garaa waxba kama sheegin aryaadhaha waa marantiina waara waxa uu yidhi ma waxaan ku qanacnaa dadka finla soomaaliya dhaliila kaliya in shabaab dilaan xaase leesu indhatiraa arrintaanu madaxtooye kama foge war war ma haysiina igraantaha liil hooyadeed qaali guhaad iyadoo ilmaynaysay saxaafadda la hadashay waxayna tiri xildhibaan aamine waxaa loo dilay cadaaladda igraan raadinteedii qof kastoo igraan u doodana noloshiisu halis ay ku jirtaa marka hadda adugu maada amusid iyada hal isgeline war calaa kulli xaal eed waxtari maysa aaminena soo noqon mayse meydka marxuumadda muqdisho la keenay madaxdii hore iyo dhammaan mucaaradku waa isugu yimaadeen ra-iisul wasaare roblana waa ka qayb galay dadka waxantaana waxay leeyihiin xibnihii madaxweynaha taageersanay hal qof kaba imaan yaa amaa tacsiyadii madaxtooyada ka yeerta tilaabqaad lagu soo dara waruur ma haysaane waxaa la yidhi xildhibaan aamine ninkii isku qarxiyey muddo saacadaha buu fadhiyo meeshii ku sugayey mas-uuliyiin badan oo xildhibaanno iyo wasiire isugu jiraana hadba dhinac bay u dhaafaayeen aamine markay guriga ka soo baxdayna sidii wiil hooyadii raadina ayuu ugu soo orday dabadeedna intuu ku dhegay bay haw isla yidhaahdeen war wiilkaa rasaasta laga dhigtay qoladii soo dirtay meeqa lacag ay ku qaateena la yidhi markii dadkii kale firirka ku dhaawacmay iyo maydadkii la qaadayna cisbitaalka beledweyne hortiisa ay ugu diyaariyeen qarax kale markaasuu dadkii oo dhan hal mar la kacay dhaawicii iyo kuwii wadayba eedaysano eedaysano waa lagu ogyahay eedaysano wara lagu abaal marin.